waxaan fasax geystay gudoonka shalayto inaan muddo 10 ku maqnaa deegaan doorashadeeda ee degmada Luuganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxa elaborka tigid ayaan goostay. Waxa la igu yiri 1 saac iyo bar subaxnimo soo gal saakayta ayaan tagay. Hadda la marayo 5 saac iyo bar ayaa waxa la igu yiri ma bixi kartid, kama bixi kartid elabor. Waxaa ku haysata hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay gudoomiyaha waxaan rabaa in arrintaasi annagu xildhibaanada dembiga iga yaala kiiska iga yaala aan ku bixi karin in loo keeno gudoom oo dacwadaas halkaas ay gudoomka iyo hawshaas ay halkaas ka galaan. Waana mahadsantahay mudane gudoomiyaha.